مسؤولكن كسوده هيئه دبليو اتش او يا قاسمها وزاره عافيمادك دولته فدرالك يا سوماليا ايا waxay kulamo la qaateen wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubaland iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Jubaland kulamadaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa waxay booqdeen isbitaalka guud ee degmada Kismaayo ayagoo mid mid u booqday qolalka ay ku jiraan bukaanka jiifa isbitaalka guud ee degmada Kismaayo agaasimaha isbitaalka Kismaayo ayaa warbixin ka siiyay mas'uuliyiinta ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo WHO xaaladda isbitaalka ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay Dr. Cabdiqani Sheikh Umar agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya iyo wakiilka Soomaali u qaabilsan hay'adda WHO Dr. Buba ayagoo sheegay in wax badan ay ku soo kordhin doonaan isbitaalka guud ee degmada Kismaayo sidoo kale farxad inoo ah inaan aragno isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo shaqooyin kala duwan oo hayo iyo runtii waxyaabaha baahidooda inaan maanta indhaha ku aragno wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya runtii waxay hadigar garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka ee Jubaland sidii hore loo sheegayba waxaan ku wareejinay bil ka hor daawo gaaraysa 100 tan ku dhowaad oo aadan ku faraxsanahay inay soo gaartay magaalada Kismaayo daawadaas oo qayb weyn ka qaadan doonto shubanka iyo kolaraha hadda la sheegay ee ka dhalaalay magaalada Kismaayo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adda UNFPA waxaa arkayseen mashruuca qaybta CMOG loo yiraahdo oo hooyaday dhawaanka inay qayb ka tahay hay'adaasna iskaashi aan la yeelanay UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubaland ayaa waxaa suurtagashay in mashruucaas uu meeshan ka hirgalo waxaa sidoo kale farxad inoo ah saambaladii laga soo qaaday magaalada Kismaayo waxaa lagu baaray shabaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaa runtii ay cadeynaysaa inay kaysaskii la keenay ay yihiin kaysas qaba color positive waxaa soo dhan ayagoo jiraan runtii waxaa loo baahan yahay in aanu ku hadlo magaca dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka in wasaaradda caafimaadka Jubaland hay'adda WHO in la iska kaashado sidii loo hortagi lahaa inuu dhaco outbreak hadduu yahay ama diyaare ama hadduu yahay cholera waxaan si dhow runtii ula socon doonaa hadduu ilaahay yiraahdo saambalada kale la soo diri doono iyo waxyaabaha emergency-ka loo baahan yahay haday tahay tobabaro sidoo hadduu balanqaaday Dr. Buwal iyo haday tahay supply haddaan isleeyahay at least wax maalmahan lagu dhaqaaqo in isbitaalka yaalo wasaaradda caafimaadka Jubaland supply-ga haysa rajeynaya in isbitaalka soo gaarsiiso waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxa waaye hay-adaha UN-ka ee ka shaqeeya caafimaadka in ay dib ugu soo noqdaan xafiisyada ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo waayo micno badan ma sameynayso runtii in 2 saac iyo 1 saac inta diyaarad lagu yimaado haddana laga noqdo marka waxaan ka wada shaqeyn doonaa insha allah WHO iyo UNICEF ba inay staffkoodii technicalka ahaa in runtii dib Kismaayo xafiisyada ugu furtaan ay ka shaqeeyaan waxaan isleeyahay taas ayaa baahidana ka fargelin karto wax badan oo u baahan yahay Jubaland guud ahaan ay u baahan tahay wax loo qaban karaa wasaaradda caafimaadka ayadoo la shaqeynayo sidoo kale WHO waxaan ka wada shaqeyn doonaa sidii tobar iyo loo soo gaarsiin lahaa maamulka Jubaland qeybihiisa kala duwan waxay qayb ka noqonaysaa runtii haddii la helo gawaadir aqoon u leh wixii ay barteen sidoo kale waxa u muhiimsan wasaaradda caafimaadka hadda ay ka furtay magaalada Kismaayo ay dib u howlgelinaysaa oo hadda galgabo marayo iskuulkii midwifery-ga oo bulshooyinka oo la filayo in 3 bisha xariga laga jaro iskuulkaasoo runtii Jubaland gabdho laga soo aruuriyey oo midwifery lagu tareen gareen doono oo waxyaabaha runtii wasaaradda caafimaadka ee federaalka ay rabto inay gobollada ku gaarsiiso adeega uusan noqon adeeg runtii xamar iyo meelaas ku kooban adeega la gaarsiiyo bulshada qeybeeda kala duwan tabartu way iska yartahay waxaan rajeynayaa in dulqaad runtii naloo yeesho anaguna waxaan naga go-an waxa la wixii baahi ah ay u baahan yihiin dhammaan dowladda dalka Soomaaliya in sidii lagu gaarsiin lahaa iyadana aan kala shaqeyno isbitaalka waxaan isku dayaynaa runtii wax alla wixii karaan keena ah haddaba baaksi u maaday inaan hay-ado kale loo raadiyo isbitaalka waa isbitaalka keliya aan isleeyahay labada Juba inuu u noqon doono referral weyn u yahay wuxuu u baahan yahay in functional laga dhigo oo dhammaan qeybihiisa dhan la howlgeliyo ugu dambeyntii waxaa daawo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Jubaland iyadoo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Jubaland ku wareejisay daawadaasi isbitaalka guud ee degmada Kismaayo
مسعود عبد الله آدم راضي هي تلفزيون كس بي سي مقالة كسماي.